barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timber oo ayaa maanta soo afjaray muran dhanka manhajka wasaaradda waxbarashada somalilan oo ka dhex taagnaa dugsiga sare ee imaamu shaafici ee magaalada ceyrigaabiyo wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag waxaana munaasibaddii murankaasi lagu soo afjarayay oo ka dhacday magaalada ceyrigaabo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada maamulka iyo macalimiinta dugsiga imaamu shaafici iyo mas-uuliyiinta hay-adda qarnil ifriqiya ugu horreyna waxaa halkaasi hadalkaisaga kala dambeeyey gudoomiyaha hay-adda guud ee qarnil ifriqiya sheekh maxamed cali geedi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi iyo weliba sidoo kale macalimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsiga imaamu shaafici ee magaalada ceyrigaabo kuwaasi oo caddeeyey in khilaafkii ka dhex taagnaa iyaga iyo wasaaradda uu maanta soo dhammaaday ayna qaateen nidaamka wasaaradda waxbarashada inaynu caddayno dadka u iftiiminno khilaafkii iyo xurguftii iyo xajiintii ka dhexaysay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga imaamu shaafici baryihii ugu dambeysay ee daaranayd si khaasa manhajka iyo mudaxiliyeedka hawshaa in xal laga gaadhay degmada ceergaabo ardaydeeda in loo caddeeyo bay ajanduhu iyo kulanku uu daaran yahay khilaafka waanu soo afjarnay iminka marka laga bilaabo haddii ilahay ka dhigo iskuulka imaam shaafici hoose dhexe wuxuu noqon doonaa afar ayuu noqon doonaa oo nidaamkii dowladda iskuulada dowladda ayuu qaadan doonaa laakiinse waxaanu hay-ad ahaan ku kabaynaa diinta iyo luqal carabiya inaan u xoojino iskuulkii markaa imaam shaafici wax badan baanu ka bedelnay maamulkii dib baan lagu noqonay dib habeyn baan ku samaynay sheegayna iyo dadka reer ceergaababa iskuulkii imaam shaafici inaanu sii tadwiirinayno aanu weliba sii xoojinayno oo weliba ugu sii darayno inaanu dadaal kale kusii samayno xataa ardayda ugu sarreysa inaanu dibada u dirno si ay u tartamaan unimina sidii aanu dib u eegis iyo u dib u qaabayn iyo horumarin cusub ugu samayn lahayn madaarista imaam shaafici ee ceerigaabo dugsiyadaas oo la og yahay gobolka miisaanka ay kuleeyihiin tirada ardaydana lagu qiyaaso 2000 arday taasi waxay keentay in maamulkii wax laga bedelo oo maamul cusub lagu soo kordhiyo waxay kaloo keentay in macalimiin cusub oo tayale lagu soo kordhiyo waxay kaloo keentay in manhajkii hore dugsiga muddada dambe ugu howlgalaayay dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhigo markaa kii wasaaradda in sulamkiisii waxbarashada laga dhigo markaa 4 sano laga dhigo si ay meesha uga baxdo markaa xurguftii yareed ama isla fahanwaagii soo dhex maray madarasada iyo markaa gudoonka waxbarashada khilaafkii wasaaradda iyo soo dhex galay iyo dugsiga in halkan maanta lagu soo afjaro oo loo bayaamiyo dadweynihii iyo ardaydii iyo waalidiintii dhammaanba gobolkao dhan ciddii isku xidhnay dugsiga iyo ciddii kale danaynaysay heli doono scholarship fara badanna la ka heli doono dadweynihiina waxaanu ka raalli gelinaynaa in dugsigu sidiisii yahay aan wax iska bedelay jirin uu halkii aan kasii wadan doono dadaalkii iyo howlihii aan awalba idiin haynay xoogaa khilaafaad oo soo galay sanadkii u dambeeyey iyaga iyo wasaaradda oo la xalilay iyo dardargelin wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda qarnil ifriqi iyo maamulka dugsiga oo wada jira sidii iskuulka lagu samayn lahaa isagoo aanu istaraatiijiyad iyo balaan u samayn doono insha allah gobolka aanu wada gaadhsiino aqoonta iyo cilmiga wixii itaalka iyago ah magacaabidda lay magacaabid imaamul ku-xigeenka dugsiga sare ee imaam shaafici insha allahu waxaan rajaynayaa inaan meesha layga filayo aan ka soo bixi doono aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iskuulkii imaamu shaafici iyo muxuu ahay wasaaraddii waxbarashada in maanta ay garabka ishaystaan ma badna waxaan un markhaati unaanu ka nahay in madrasadii imaamul shaafici iyo wasaaraddii waxbarashadu khilaafkoodii ay dhammaysteen sidaasun baanu ka nahay markhaati gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timber iyo cali axmed cabdiraxmaan oo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay gobolka sanaag iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale waxaanuna aada u soo dhoweynaynaa oo aada ugu mahadcelinaynaa cid kastoo ka shaqaysay iyo cid tanaasushay
iyo isfahamka iyo heshiiska aanu aad u soo dhaweyn waan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay marka hadda kulli khilaafka waan ogeyn wax badan baan dhexgalay wax badan baan ka shaqeynay in khilaafkaasi damo laakiin mar hadduu maanta soo damay waa alxamdulillaah kulli heshiiyay dadweynihii aan wasaarad ahaan u shaqeynaynay iyo iskuul ahaan u shaqeynaynay iyo hay'ad ahaan ba loo shaqeynayay khilaafaadka yaraa ka dhexdhacay wasaaradda iyo dugsigan imaam shaafici ee sare inaan soo afjarnay la yidhi daadku ha qaado wixii dooxa wixii daantaadan dabaysho ha qaado sawtu faham wanaagsan iyo magaranaysaa is-afgarad lagu soo gebagabeeyey haddeer laga bilaabo iskuulka ahaanaya afartiisii sannadood imaam shaafici maamulkiisiina wax laga bedelay iskuulku manhajkii dowladdana ku shaqaynayo muran baase jiray muran murankiina alxamdulilah maanta way inaga ka tanaasulayo inaga soo dhammaa waa ku mahadsan tihiin inaad maanta qaadateen manhajkii wasaaradda waxbarashada afar afar ahaa waanu idinku ammaanaynaa waxaanu idinku ammaanaynaa heerkii aad kaga jirtaan barbaarinta iyo kobcinta aqoonta caruurta waanu idinku ammaanaynaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo